السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ميل والبا آد جوبتان وحانا ماانتا نو فرحادا هالكاني ديگان كغاريسا عاصمة دا قبل توقوي بري كينيا إن آن ونوي مادو أما آن كلا كلا نو ميدكا ميدا شخصيات كسوماليات آدكا وغعانكا أما كودا حوين ببرشادة سوماليات ومودانة عبدي بلا عبدي magaalada Garissa waxaa weeyo caasimadii NFD shanta geesi Soomaaliya meelaha waxay tahay Soomaalida badankooda ku nool yihiin balse dadkeena Soomaaliyeed intooda badan waxa ka dhamaada ma aysan aqoon u lahayn dadkoodi saameynta ku dhaxlahaa ama dadkooda caanka ama dadkooda ku dayashada mudan bal ka waramba imaatinkaadan magaalada Garissa maxaa kugu dhaliyay sidee soo aragtaa adoo ku bilaabay magacaaga magacaygu waa Cabdi Bile Cabdi horta runtii imaatinkayga Garissa waa markii ugu horreysay laba siyaabadba waanu imi horta nin aanu saaxiib nahay oo Cabdi Sheekh Maxamed oo maanta aynu xafladiisii weynay joognay Cabdi waxaa loo doortay secretary waxa weeye waa ninka saddexaad ee gobolka marka xafladiisii maanta ballaadhnayd ee madaxdii oo dhammi kasoo qayb gashay ee aan cidi ka maqnayn ee guddoomiyihii gobolka intii deegaanka oo dhan madaxdii Aadan Ducaale ee siyaasigeennii ugu weynaa marka Soomaalida la eego ee majority leaderkii marka xaflada horta waa kasoo qayb galay waxaan la igu casuumay inaan runtii madaxda gobolkan aan iska wareysano bal arrimaha dhalinyarada iyo sportiga iyo annagoo ka duuleyna bal wixii tala ahee aan iska siin karno wax ka wada qaban karno xagga horumarinta sportiga guud ahaan iyo gaar ahaan arrimaha kan duruufaha kan maanta adag ee xagga dhalinyarada iyo radicalization-ka oo dee shabaab iyo waxyaabaha kale inaa ugu soo kordhay muqaadaraad in dhalinyarada si fiican loogu jiheeyo oo programmo iyo wax yacni ka samata bixiya inay arrimahaas saameyn ku yeeshaan in runtii maaragtay wax laga qabto taasan horta ku imi Garissa waa markii iigu horreysay aad iyo aad meel u fiican farxad gaaraba ii ahayd si gaaraba runtii aad iyo aad u weyn baa la iigu soo dhaweeyey aan mabsuud u noqday runtiina waxaan oranayaaba anigu guusha aan keenay waxay ahayd Soomaali oo dhan bay ahayd meel kastay joogaan dal kastu ay joogaan isku wada dalmanihin laakiin Soomaali baa orodkii qaaday ka ubax jooga Jabuuti jooga iyo waxa weeye Garissa iyo Jigjiga iyo Xamar uma kala duwanayn marka laakiin had iyo jeer waa inaan qiro waxaan dareemaa Kenya markaan imaado waa dadka runtii iigu soo dhaweynta badan aanna mararka qaarkoodna sabab baan u samaynaya sababtoo waxaan dareemaa Soomaalida in badan dadka Kenya jooga waa dad ciyaarahan orodada aad iyo aad u yaqaana u fahansan daawan jiray taariikhda Soomaalidu intay ogtahay ka fog bay og yihiin oo arragoodii aan isla soo jabi jirnay iyo iyagu 85-kii 86-kii 84-kii way fahansan yihiin laakiin mararka qaarkood waxaad moodaa Soomaalida inay ka maqan tahay marka ahmiyadda ay ciyaaraha u lahaayeen baa keentay baan u malaynayaa tusaalena waxaan soo qaadan karaa orodka markaan dhameeyo online ka dhameeyey
qofkii ugu horeeyay ee aan arko een salaama wuxuu ahaa madaxweynaha Kenya Arab Moi oo wuxuu taagnaa intuu meeshii madaxweynayaasha iyo madaxda ka yimid halka laynka orodku ku dhamaado halkaasuu ka soo dego taagnaa oo hadii jirsi uu ciyaartooda Kenyaatiga ugaga hambalyeeyo anigana isagoo aad ugu farxay ayuu halkaa aan iska aragno iga salaamay marka yacni soo dhoweynta Gaarisa iyo madaxdeeda iyo shacabkeedu waa mid aad u weyn buu ahaa runtiina aan aad ugu farxay aanna ku rajo weynahay mawduucyadan aan ka wada hadlaynana inay runtii noqdaan mid bulshadeenna deegaankeenna halkan wax u tara oo yacni aanu ka midho dhalin karno annagoo ka duuleyno soo dhoweynta iyo sida aad u mahadinayso Kenya meelaha lagu wacso meelaha fiicanay tahay waxaan u maleynaa 1987kii soo dhoweyn waxaa lagu sameeyey aan caadi ahayn xasan aadan samatar mawool dowladdii ama wasaaraddii ciyaaraha ay ku sameysay maantana adiga oo Gaaris joogo kana mid ah halyeeyadii Soomaaliyeed ayay u egtahay Soomaalidii deegaanka iyo aad inaysan uga warqabin marka dadkeenii Soomaaliyeed ma la dhihi karaa xoogaagu way hilmaameen taariikhdoodii mise lamaba socdaan cidda halyeey ah iyo cabdi bir cidda uu yahay runtii waxa weeye dadka soomaalida la yiraahdo meel kastay joogaan shakhsi kastaan la kulmo yacni soo dhoweyn iyo kalgacal iyo maaragtay xamaasad aad u weyn oo qalbigayga farxad gelisa ayaan kala kulmaa wixii 87kii waddankeenna ka dhacayeena dee wax laga sheekayn karo maahayn dadku waa laga yaabaa inay ama wax yar xusuustaan ama riwaayadaas oo kala arkaan ama laakiin yacni runtii waxay ahayd wax khayrulcaadiya oo yacni dadka soomaalida iyo wanaagooda iyo jacaylkooda iyo si alla siday ku soo bandhigi karayeen way ku soo bandhigeen iminka iyo markaa soo dhoweynta anigu suuqaasaan ka helaa maalin walba waan helaa qof walbaan ka helaa laakiin runtii anigu sidaydaba waqtiyadan dambe magaalooyin badan baan tagaa dawadinkan soo dhoweyn waa laysoo dhoweeyaayo laakiin tan jidadka laystubo in badan magaalo kasta iyo meel walbaan tago anaa kasoo horjeesta ya sababto anigu waxa weeye waqti horaan wax sameeyey waa laysoo dhoweeyey markaa waxaan jeclay inaan ummadaydaas ka dhex qaado qof caadiyan ahay markaa runtii yacni magaalooyin fara badan aan tago anaa iska soo gala si hawl yar dad badan baa ilaa hadday og yihiin inaan imanayo oo kale yaraada dee waa lagu soo dhoweynayaa airportka la imanayaa yacni inta badan waxaan ku yiraahdaa yacni yaan dadka qorax lasoo tubin yaan maaragtay yani runtii maaha wax i farxad geliya waa waxaan aad iyo aad maaragtay sababta dadka jidka markaan kula kulmaan farxadooda arkaa laakiin ma jecel inay qoraxdii soo taagaan soo maad garan ama waqti la geliyo.